xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ka hadlay xariga magaalada Hargeysa loogu geystay milkiilihii Astan Cable. Afhayeenka xisbigaasi Barqad Jaamac Buton oo warfidiyeenka kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in la diiday in lala kulmo maxbuuska, taasina uusan dastuurka ku qornayn. Kobilaatanka cisho ee xariga xaqdarrada uu ku xiran yahay milkiilaha Astan, waxaan ku jirnay baarid aanu ku ogaanino xaqiiqada xarigiisa. Waxaan maalinta Khamiista ahayd annagoo shan mas-uul oo xisbiga tagnay xarunta CID-da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID-du taliyaha iyo taliye ku-xigeenka CID-dan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u socono inaan soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugan. Taliye ku-xigeenka CID-du iyadoo taliyihii CID-du fadhiya wuxuu noo sheegay shantaydii mas-uul ee xisbiga wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska, inay amar haystaan una geli karin. Waanu sagalnay, waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta. Waxaa shalay toolo ugu dambeysay loo baryayay inuu arko aabihii magaalada sawirka nagu soo gaaray. Qodobka 7-aad ee dastuurka firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka xorriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa, cayiladiisa iyo cid kastoo daneynaysa. Biliisku qodobka uu ku xadgudbay oo dastuurkii dalka u yaalay ee damaanad qaaday xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday meel bay iska dhigeen. Waa sharciga saa loogu tuntay. Waxa labaad oo dastuurku qodobkiisa 7-aad firqadiisa labaad ay leedahay qofka xorriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 8-iyo-40 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 11-iyo-10 cisho kadibna maxkamad baa la geeyay. Garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno xeerka ciqaabta wuxuu sheegayaa ilaan xoolo qofku ma ahe ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsi ka dhigo. Qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xorriyadiisa u celiyo, garsoorkiina taasi kama dhicin. Tallaabada noocan ee xukuumaddu ay siyaasadeynayso arrimaha ganacsiga ee conflict of interest ku abuurmaya dowladnimadii ahayd inay ilaaliso danaha ganacsi ayaa dowladnimadeenna inay isku beddesho shirkad ganacsi oo cidba hadba cid ku socotaa waayaan dirooyin iyo ceebaha inu dul hoganayn. Haddii tani ay socoto waxa beri toolana suuragal ah ganacsatadeenna daafaca dunida ka shaqaysataa inay iyaguna halis noocan oo kala galaan. Gudub ayna ganacsatadeennu qaadi karin. Waxaan leenahay xukuumadda ha u soo jeedin. Xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdi loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inuu galo, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qareennada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay'adaha caalamiga ah ee xuquuqda insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay'adaha xuquuqda insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baarid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Muddo 21 cisho ah ayuu Cabdimanaan oo ah milkiiliye Astan Cable sifo aan sharci ahayn ugu xiran yahay Somaliland. Suleyqa Simin Cabdiraadi, Hay Telefishinka City, Muqdisho.